wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka Galmudug iyo maamulka degmada Hobyo ee gobolka Muduga ayaa maanta ku qabtay degmada Hobyo oo leh dhir beeris oo lagu xusayo maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan maanta. Wasaaradda oo ka duuleysa go'aankii madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya cagaaran ayaa ololahani ballaarin ee dhir beerista waxa ay ka sameeyeen dhammaan deegaanada Galmuduga. Ololaha dhir beerista ee laga sameeyey degmada Hobyo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada degmada ayaa waxaa uga warbixiyay warbaahinta qaranka gudoomiyaha degmada Hobyo Ismaaciil Axmed Cabdille. Runtii de maanta waan ku faraxsanahay haddaan nahay maamulka iyo shacabka degmada Hobyo. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa isna xasuusinaynaa maalinta deegaanka adduunka oo maanta ku beegan. Runtii de meelo badan oo Soomaaliya iyo Galmudugba ah laga dhigay maantay. Runtii anagu roobi haddaan nahay baahi weyn baa u qabnaa dhirta isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyin badan oo la xiriira dabeylaha wata carada ayaa dhibaato badan. Waxaan maanta nagala qayb qaatay wasaaradda deegaanka Soomaaliya waana uga mahadcelinaynaa runtii dhammaantii inay soo xasuusteen in la horumariyo ama la isxasuusiyo laiskala hadlo faa'iidooyinka ay leedahay dhirtu maalinta deegaanka ay ku beegan tahay in Galmudug oo dhan laga dhigayna runtii aad iyo aad baan rajo uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay tijaabooyinka maanta tallaabada ay qaadeen runtii waa mid bilow ah. Waxaan rabnaa inaan hore usii qaadiin oo halkaas aan kasii wadiin rero Hobyana waxaan leeyahay runtii dee waa ujoojin deeqdii koowaad ee wasaaradda naga soo gaartay waa la bilaabay mashaariic kaleta oo la xiriira deegaankana runtii waa sugaynaa. Waxaan rabnaa insha allah inaan ka qayb qaadano beerista dhirta inaan ka qayb qaadano oo arrin saan ka shaqeyno insha allah. Waxaan aada uga mahadcelinayaa shacabka deegaanka degmada degan iyo deegaanada hoos yimaada runtii dadaalka ay muujiyeen oo la xiriira arrintaas dhirta la xiriira aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Maamulka iyo bulshada degmada Hobyo ayaa muddooyinkii u dambeeyay horumaro dhanka dhiraynta deegaanka iyo ilaalinta cimilada ka sameeyey degmada Hobyo iyo deegaanada hoostaga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.